السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي قايلة كسر بهذا ملداع الجنال. أصحابي ما توحرمنا إنا قديرة أو فضود أن قصة طورنا هلي بري بريد أيام قصة صندونا. أصحابتي قايلة سودا دواذا وأنا إلى أركض أنتي هلي كأنه فأنيقو أنا نحفرنا أنا نجلينا أيام يعني أخلى جدونا سيد وحفرنا رجلي أو كله إن شاء الله وكان هلي بكيني نمحيه توحق صدر صندونا وحيرو سنجبيلة sanjabiilka wuxuu fududeynaya in xoogaa oo hilibka aad u bislaado ayuu ka dhigayaa maasha Allah tijaabi idinkan waa la arki doontaan saxabteeda qaaliga ah soo dhawaada please channel subscribe like share comment shishida waxa uu isticmaalaa cunada saxabteeda qaaliga waxaan rabnaa inaan hilib yani oo ari inaan suubsano oo markaa teesano foorna la'aan ayaan suubi doonaa waan la arki doontaan أصحابتي قال ماشي عم حكوا هالسنة ميد مصلى وبهارات لو قلت لقى هيلبكا أنت بابريك أنت صير عن قدر سنة لأنه أنا كيك وليه بس سيدو كل ماشي عم حكوا هستا حباجي أنا أسكوت الدرسة أنت نوع مرق ديال جنبا أنت نوع حكوا هستا تون كبسر إيو محيه تو فلفل ولا أسكوتو من ماشي عم حكوا هستا كريم أو محيه تو أو أنت لو قدر سبا iyo intaasoo yar oo maxay shishida ah ku darsanaa shishida isticmaalana waa idin soo dhigi doonaa insha Allah intaas ku soo darsanayna asxaabteeda qaaliga ah meesha waxaan ku darsanaynaa xoogaa yar oo saliid ah إتاعي أسكوسو خسنينا وأسكوسو لابن دونا إن شاء الله سدا أسكوسو خسن دونا أجدا ما سفي عنا أسكوسو خسنينا أسحبت القارئة وكان عبارات كانوا أسكوسو درسنا أنت أسكوسو درسنا مركو حارمنا أنت أسوي مركو أسكوسو درسنا maxay ahayd waa kareemka oo loogu talagalay in cunada lagu daro iyo maxay ahayd dhadhanaanka oo ugu talagalnay in aan ku darsano waxa kale oo ka iloowe xoogaa yar raqay maxay ahayd oo aan ku soo daray waxaan ku xiri doonaa almulimkana ku xiri doonaa ma furi doono ilaa uu ka bislaado asxaabteeda qaaliga waa ka sidaas oo inuu karkarayaa marka waxaan suubinaynaa aluminiumka ayaa afkuugu xireynaa hilibka soo u bislaadana waa la arki doontaa sidaan fudud ayaa u subsan kartaa hilibkaagii marka hilibka ku asaaraan waa idin duwa ayadana macnaha hilibka soo cayibka ugu bislaado waxaa lagu dari karaa wax yar oo sanjabiil ah waa ujeediin afka waa kaga xiray meel uu hawada kaga soo maraayo malahan mujeedaan saas ayaa yeelay insha Allah waa la arki doontaa qof walba sida shidni loo soo dhigo yaqaana shidnigeena meeshaan ayaa ku suubsanay waakaasa waa basbaaskii iyo waxyaalihii dhan iskugu dardari lahaa qof walba shidin si loo karo yaqaana waakaasa meeshaan ayaa ku soo bislaaday shidnigeena asxaabteeda qaaliga hadeerta waxa hilibkii ayaa soo bixinay سأجيبان وصو برسل سأجيبان سامي وكسو بحي مركو حارنا إنا آميشان كل الدبنا إن شاء الله هاي الأرض بنتي وضعنا meeshaan bariiskii ayaa ku dalacaneynaa saliidda ayaa kusoo shubnay sidoo kale waxaan ku darsan doonaa subag yar ayaa ku darsan doonaa saa ugu carafsado maka badinaayay qof walba qofkii rabo iska dhaafi karaa qasab maaha
asxaabteeda qaaliga meeshaan hilibka ayaa ku dhiganayaa sidii foornadoo kale ugu dhiganayaa qaleel oo guduud ah maasha allah waana la arki doontiin insha allah hilibkeena waa biseel asxaabteeda qaaliga bariiska waxaa adeegsan doonaa meeshaan waxaa igu tuman waa toon iyo kabsar iyo maxay ahayd toon iyo kabsar iyo toon waaye intana waa maraq digaag jumbo gobol maraq digaag ah meeshaan waa micee intana waa qorfahan oo bariiska lagu karshaa isticmaalaa intana waa xawaaji oo hadaa maqashan xawaaji shakataa kana waa xawaajiga oo caadiga ah oo xawaaji dhubood shiidan waaye intana 5 xabo oo filfil ah iyo 3 xabo oo dhigyara iyaalo intaan iyo bariiskin ku darsan doona ila daawada isaa ugu dalco imaan doona bariiskeena waa ka soo fiiqi doonaa qaaliga xabadan basal ayaa ku shuban doonaa bariiskeena ila daawada basasha ayaa ku soo shubanay saacada basasha ayaa xoogaa ku yar gaduudinaynaa marka basasha xoogaa inoo gaduuto markaas ayaa bahaaraadkeeni iyo maraqa hilibka ku baxsada ayaa ku darsan doonaa insha allah basasheeni sida ayuu xoogaa brown oo ugu dhigan hadda ayaa baharaadkeeni ku wada darsan doona dhammaan halka waana gab ayaa ku sii doona insha allah waxaan kala ku shubi doonaa maraq waaye maraqa kaga baxsaday maxay ahayd hilibka intaas ayaa ugu falan oo qoyaan ah because ani bariiska waa qasaa adiga muddo 2 saac camal oo ii qasnaa fahanteen bariiska waa qasaa bariiska damar qastana wax kaaga ma baano oo maxay ahayd in ishak oo biyo badan kaaga ma baano kana bariiskeeni sidaan ayaa u qastay hal galaas iyo half bariis waaye waa kaasa sidaas ay u jajabaa bariiska waa biseel baxooga hilibkeena u jeedaa sidaan quruxda badan ayuu hilibkani u dubnaa sidaan quruxda badan hilibkeeni u dubnaa waa kaasa waa u jeedin foorna maxaa kaga baahan tahay qofkan foorna haysan xataa walaahi foorna ciid uma galaayo taawadaada soo qaadanaysaa hilibkii oo ku biseel taawada hadii oo midka wax ku dhigan haduu yahay okay waa laakiin midka wax ku dhigan haduu yahay xoogaa yar saliid maxay hayto sida masax camal ugu tirtir وكاسة هي كيمساس قرطون أي قصة بحي يعني قذا كلو كاغا سيديار جروا سوسن هيلك كاغا قلوبين إن هادو كل سير كويا كده كشوا هادو نبين كويا لنسيدو كله أما هاتي كله هادو أيا بدكلال كل سبب لكن سنا يقف يعني هيلك يوكله له سيدي وحلس وفورني وإجا وجدين قليل واي وجدين سيدو قليل وياهاي ما شاء الله ما لقى شيء كين كار تجاربية سيدا أصوب صار إن شاء الله بكيل دونتان واحد زيادة يكون معنا ندارين بهراتي دي صورنبو ومحيهاتو ساعدين تسيبا كريمير iyo wax yar oo shiishid ah oo yani shiishidka waxa lagu darsadaa cunada lagu darsadaa shiishaasina waa insha Allah waa ka soo inoo soo badbaday bariiskeena qasna ayaa ku shubaneena insha Allah la arki doontaa asxaabteeda qaaliga waa kana bariiskeedii waa ku soo shubnay meeshaan hadeerta waa kana bariis waa isku soo qasaneena
wax kale biyo ah ugu celinayo ma jirto biyahan yar ah ujeedin ayaa ku bursan doona insha Allah ila daawada ilaana la arki doontaan hadduu ilaahay karaal noqdo intaan ayaa ku kari doonto wax biyahan loo celinayo maxay heeto cusbana ma ku tirsanaya bikaas aniga maraq digaag waxaan ku daray maraq digaaga kale waa kaas asxaabteeda qaaliga intaas ayuu ku bursan doonaa bariiskeena waana arki doontaa teeda qaaliga bardhadan waxaa isticmaali doonaa jibsi insha Allah inta ayaa jibsiga ka dhigan doonaa waana la arki doontiin sida ay u dubto qof walba jibsi uu dubi karaa it's easy teeda qaaliga waxaan bardhada ku soo shubanay bariiskeena waa kana wuu inoo huurooyaa insha Allah sila socod wanaagsan teeda qaaliga waa kana bariiskeena asida uu furfur iyo ujeedaan oo ma sha Allah u noqday waa kana asxaabteeda qaaliga bariiskana yani hal mar hadaa walaaqdid yani aad dawooshid qaandi iyo wax ku badinin ujeeda bariiskana soo furfur yahay ma sha Allah biseel yahay saas ay u kala dhacay xoogaa yar gugaara noo dhiman insha Allah asxaabteeda qaaliga meeshaan waxaan ku haysanaa 4 xabo oo maxay ahayd oo zaytuun ah 4 xabo zaytuun ayaan ku haysanaa waa soo dhaqane insha Allah waa jarjaran doonaa miraha yaraan ka bixin doonaa miraha ayaa ka bixin doonaa ayaan kusoo jaran doonaa saxaabteeda qaaliga ah saan yaryarkaas ayaa usoo jaran doonaa dhexdan waa ka bixin doonaa dhexdan isticmaali doona oo murufka oo lafaha ku jiro insha Allah ila daawad qaaliga waa kana zaytuunkeeni sida ayaa usoo jarjaran inta insha Allah waa soo shiidan doona waana la arki doontiin cabitaan ayaa karnaa sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxday ma sha Allah waa ujeedin sidaas ay inoo noqotay insha Allah bardadeen waa inoo diyaar hadeerta ayaan ka bixin doonaa daawashada teeda qaaliga waa kana bariiskeeni sidaan quruxda badan ujeeda bariis oo furfur u yahay waa ka saas ayuu furfur u yahay bariiskeeni waxaan ku soo darsaday food color iyo sabiib yar ayaa kor ugu soo daadiyay sabiib yar kor ugu soo daadsaday waa kaasa marka ma sha Allah asxaabteeda qaaliga saa u diyaariyeen insha Allah ila arki doonteen qadadeeni maanta qaaliga inta ayuu saladkeeni ka koobnaan doonaa insha Allah waa soo kala gadan doonaa isku soo noqon doonaa waa qajaar xabad basal laba xabo oo sibilsaan laba xabo karoote gabal oo barbarooni laba gabal oo ansalaate iyo labadaas xabo ayaa saladkeena ku soo bidoonaa insha Allah waana soo nadiifin doonaa asxaabteeda qaaliga sidaan quruxda badan ayuu qadiin ku soo baxay tan waa biyihii oo zaytuunka saladkii aan soo jarjarnay kana waa furolaato waa kana hilibkeena in waxa u manaysaa la foorneeyay oo foorno la geli laakiin sida arkaysin ayaa wallahi aan u soo biyay qaleelkan saliid ma leh wax ma lahan ma sha Allah bariiskeedana waa kana sidaan quruxda badan ayuu ku soo baxay ma jajjamin bariiskiisa banaada mar qastid oo biyo u yareysid aad dawooshid halka mar ugu horeeya daalibtid mar kale inta furta isku lama dikalo ka jajabi doona bariis kala qasawaaye waa kana meeshaan basbaaskeena shidniga aha intan waa lim ajaari oo kiskiisa sidan u karwa ma sha Allah da jeceshin in micnaa oo aan soo gelin meenta sida loo soo insha Allah idin soo geli doonaa mostan inay yaqaanaa filaan intan waa fruitkeeni yara aan soo diyaarsanay insha Allah ma sha Allah tabaarkala asxaabtiisa qurux badan oo ku soo baxay kana waa fandhicil waaye كهاي على قصة كيستان إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله أحبابي سودواذا أنا أنت وإذن كم مشغولة تأسي كشيء
adeerkay macaan ayaa dhintay, allah u naxariisto, jannada firdawsna alaagay igu soo duceey insha allah. maanta wixii ka dambeyn in aan si taxana usoo duubo ayaa rajeynaya insha allah. qada yar oo aad u fudud oona waqti badan kaa qaadanaynin maasha allah insha allah. asxaabteeda qaaliga haddaad jeceshin ama aad ka hesheen commenti kusoo qoraa, share gareeya, like, share, comment, subscribe insha allah. asxaabteeda qaaliga maanta wixii laga bilaabo waxaan jeclaan doonaa in aan fiidiyoyaashii taxan aan kasoo dhigo insha allah, hadduu ay bakraal noqdo insha allah. asxaabteeda qaaliga ilaahay ha inoo barakeeyo, intaa haysanin intaa iyo inka badan allah si anagana allah noo ziyaadiyo. bye bye.